بسم الله الرحمن الرحيم وعانو واناكسن داود يال وحاد كوصو سيقدان وربحين غاره وان ديرادة كوصاري دونو حالده يوجودن بيه دقالك كدح اوغن ودمادة روشك يصيدو كلابا يوكورين وربحين تينان داود يال وحاينو سيقاره ديرادة كوصاري دونو مدحوينها دالك يوكورين فلادمير سيلينيسكي وشيغي ان ويليار وافريا طبانجيرا وكودينتي gantaalkii ee ciidamada ruushka la dhaceen magaalada Odessa oo ku taala koonfurta dalka Ukraine dhaawaca caruur ayaa sidoo kale jira burburna waa u geystay gantaalka halkan ayaa Daawud Yalidi kugu soo gudbidoona dadka ku xaniban magaalada dekedda leh ee Mariupol gargaar loo fidinayo iyo ciidamada ruushka oo cadaadis saaraya dadkaasi rayidka sidoo kale Daawud Yalwaan soo qaadan doona qaramada midoobay iyo hay'adda lanqeyrta cas dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan kama marna barnaamijradkeena ama warbixinteena saaxiibayaal Vladimir Putin iyo ciidamadiisa oo qorsheynaya in ay isku fidiyaan gobolo hor leh oo ka tirsan Ukraine sidoo kale daawadiyaal warbixinteenan ayaanu si gaar ah diirada ugu saari doonaa soo dhawaada daawadiyaal saaxiibayaal muqaalkan inta aynu gudagelinno faahfaahintiisa waxaan ka codsanayaa in aad like saarto si share gareeyso sidoo kale ay nagu soo biirto oo subscribe ino saarto channelka furata gambaleelka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada ino halkan ku soo baayno waa ku maasantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga ayaa ino ugu reebi karaysa aragtidaada saliimka markaana aan ku bilaabo madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sheegay in wiilyar oo 14 jir ah uu ku nintay gantaal isniintii shalay ee ciidamada ruushka ku garaaceen magaalada Odessa ee ku taala koonfurta dalka Ukraine gabar 17 sano jir ah ayaa dhaawac ka soo gaaray firirka isla weerarkaas sida uu sheegay madaxweynuhu maxay tahay arintani maxay caruurtan u dileen oo waxa suuqeen maxay isa galabsadeen Zelensky ayaa su'aalahaasi si cara leh isku weydiiyey qudhiisa waxa uu sidoo kale ka hadlay burburinta lagu sameeyay xarun jimicsi oo ku taal gobolka Luhansk isagoo u babacdhigay labadii dagaal ee adduunka midkii koowaad iyo kii labaad sida aan aragno jimicsigan wuxuu u noqday khatar aad u xun oo ku foorarta ruushka casriga ah jira ayuu Zelensky u yiri si jeesjeesa waxa kale oo inta ku daray in Denmark ay noqotay waddankii 29aad ee dib u fura safaaradeeda Kiev midowga Yurubna uu soo saari doono cunaqabateen cusub oo ka dhana ruushka mustaqbalka dhow waxa uu sheegay in cunaqabateenta ugu dambeysa ee midowga Yurub ay ka mid noqon doonto tallaabooyin cad oo lagu joojinayo dakhliga tamarta ee ruushka si aan dowladda argagixisada ah loo siin 1 bilyan oo euro maalintii shidaal ahaan waxaan sii wadeynaa inaan sameyno wax walba si aan dadkeenna uga badbaadino Mariupol ayuu yiri kadib markii qiyaastii 100 qof oo rayid ah loo ogolaaday in ay ka cararaan magaalada Axadii waxa kale oo xusay in dad gureynta dadka rayidka ee magaalada Mariupol la qorsheeyay talaadada maanta iyada oo la filayo in dadka laga soo daad gureeyo ay ku safraan mari bini'aadannimo magaalooyinka Ukrainian ee Braniski, Tokmak iyo sidoo kaleba Vasilivka Zelensky waxa uu intaa ku daray in ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay iska caabiyeen dhowr horumar oo ruushku ka sameeyay koonfurta iyo bariga dalkaasi laakiin waxa uu intaa ku daray in xaaladdu ay aad u adag tahay ciidamada ruushka ayaa weeraro cusub ku qaaday dhismaha birta ee Azovstal ee magaalada Mariupol kadib markii koox ka kooban 100 qof oo rayid ah laga daadgureeyay goobta iyadoo taasi jirto qaramada midoobay iyo lanqeyrta cas waxay rajaynayaan in ay kormeeraan daadgureynta dad badan oo rayid ah subaxnimada talaadada maanta boqolaal dagaalyahanna ayaa wali dhulka hoostiisa ku haya goobta warshadda fidsan oo ay weheliyaan dagaalyahanada Ukraine sida ay sheegeen ciidamada halkaasi ku sugan tani waxaa ku jira daraasiin caruur ah oo wali ku jira godadka hoostooda
taliyaha ilaalada qaranka Denis Shileka ayaa yiri Isniintii ciidamada Ruushka ayaa warshadda birta ku garaacay hub nooc kasta leh ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Kooxdii ugu horreysay ee laga soo daadgureeyo warshadda ayaa la filayay in ay gaaraan magaalada ay Ukraine maamusho ee Zaporizhzhia Isniinta, laakiin dadaalada samatabixinta ayaa dib u dhac uu ku yimid. Wariyaasha ku sugan magaalada Zaporizhzhia ayaa ku soo waramay in basaska siday dadka la daadgureeyey ay ku qasbanaadeen in ay ku safraan masaafo dhan 200 kiiloomitir. Sidoo kale waxa ay xuseen wariyaashu in ay basasku marayaan waddo hadda qayb ahaan burbursan. In ka badan 200 rayida ayaa weli ku xayiran biraha Mariupol, sida uu ku waramay duqa magaalada. Waxaa sidoo kale warkan laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Duqa magaalada Bochinka ayaa sheegay in ilaa 100,000 qof oo rayida ay weli ku sugan yihiin magaalada dekedda leh ee Mariupol oo toddobaadyo ay go'doomiyeen ciidamada Ruushka. Dhanka kale, safaaradaha shisheeye ayaa si tartiib tartiib ah albaabada ugu furaya caasimadda Ukraine ee Kiev, iyadoo xaaladda ammaan ee halkaasi ay soo hagaagayso. Hungary waxay noqotay waddankii ugu dambeeyey ee ku dhaqaaqa in safaaraddeeda ay ka shaqeynayso Kiev mar kale. Denmark ayaa sheegtay in ay sidoo kale dib u furayso safaaraddeeda. Waxay raaceen intaba go'aanka Faransa, kaas oo lagu dhawaaqay 2 toddobaad kahor. Safiirka UK ee Melinda Simonis ayaa ku soo laabatay caasimadda Ukraine ee Kiev isbuucan, iyada oo ku tilmaamtay soo laabashadeeda wax aan caadi ahayn. Safaaradda Britain ayaa weli albaabada loo furin, balse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dhowaan ay furi doonto. Mareykanka ayaa diblomaasiyiinta ku celinaya caasimadda, laakiin saraakiisha Mareykanka ee ku sugan Lviv ayaa sheegay in wafdigu ay ku laaban doonaan Kiev dhammaadka bisha. Ciidamada Ruushka ayaa laga yaabaa in ay isaga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen agagaarka caasimadda Ukraine ee Kiev, balse magaalada ayaa weli u nugul weeraro dhanka cirka. Toddobaadkii hore, Moscow caasimadda dalka Raashka waxay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in ay weeraro ka fuliso caasimadda, waxayna ka digtay joogitaanka la taliyaasha ajnabiga ee goobahaas. Si walba oo ay ahaato, ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya in ay la wareegaan magaalooyinka muhiimka ah ee Rabushna iyo sidoo kaleba Bobasna, iyagoo isku dayaya in ay ku hareereeyaan ciidamada Ukraine ee ku sugan koonfurta bari ee Donetsk, sida uu sheegay militariga Ukraine. Ruushka ayaa doonaya in uu u dhaqaaqo dhanka magaalooyinka Lyman iyo Slovyansk ee waqooyiga gobolka, sida uu Facebook ku sheegay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine talaadadii. Garabka bari ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxa uu ku urursan yahay Slovyansk. Ruushka ayaa sidoo kale isku dayaya in uu ku hormaro dekedda Izyam ee gobolka deriska la ah ee Kharkiv, ayuu yiri, laakiin wadooyinka xun iyo ciidda qoyan ayaa ka hortegaya horumarkooda sida uu sheegay. Gudaha daawadayaal, halkaas ayaan ku soo koobayaa warbixintii gaarka ah ee diiradda ku saarnay xaaladii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhexooga wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Warbixinteenan daawadayaal, hadii aad daawatay ilaa iyo dhammaadkan aynala joogtay, waxaan kaa dalbanayaa oo aan kaa codsanayaa inaad laag saarto muuqaalka, sidoo kale sii sheer garayso inagu soo biirto oo subscribe inoo saarto janaalka Furata Gambaleelka, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo baahino. Waa ku mahadsantahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Intaba tan iyo barnaamijkan ama warbixintan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doonana daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.